waxa gobol dhan ka dhici doona insha Allah ta'ala banaanbax salmiya booliisku hareer iska taagan idi rabshad sameeysan ka ila billaah raxmaan raxiin alxamdulillaah rabbil caalamiin salaatu ala sayyidina muhammad sallallaahu alayhi wa sallam ilaahay mahadle subhaanahu wa ta'ala ilaahay kaliye mahadle ilaahay waxaan ka baray subhaanahu wa ta'ala ilaahay rob khayr qaba inoo keeno rablaan bayna haysa ilaahay waxaan ka baray subhaanahu wa ta'ala ilaahay nabad inoo adkayo walaa waxa weeye waxaan hadda maanta halka u soo fariistay waxa weeye sidee balantayna ahayd waa tan ku heshiinaynaan kolba halka arrintu maraysa dalkeena xaaladiisa aanu hadda idila wadaagno waa ogeydeen markii ay noo yimaadeen 31 qof ee ka soo jeeda shacabka reer Soomaaliland ee culimadiin leh salaadiin leh ee ganacsata leh inaga codsaday inaan joojino mudaharaadkii aan qorsheynay bisha 11-keed taas waa tii laynay yidhi Soomaali ku tilaaho ergadiid oo nabadiid sidaa aawadeed baan u ogolaanay waanan aad iyo aadna ugu xumaaday dadkii inta taageeri jiray iyo shacabkii dhibaatada dowladdu dalka ku hayso ka dhidhisanaa oo dhan way ka xanaaqeen ka bacdi waxay jirtay in lagu daray gudoomiyaha guurtii ku daray 11 noo guurtii oo intaas la yiri intaas arrintii hagarqaad garqaadka qaateen nasiib baraha dhacday hadana inuu ninkii guurtii haystay saleeban uu ka saaray guurtii ka bacda waxaa jira in hadana bisha 13-keedii bisha July oo hadana isagii iyo madaxweynaha wada jooga hadana ay guurtidiina ka saareen meeshii saleeban soo jeeday labadii gole labada gudoomiye ay arrintii gelisay iyagana waa ogeeday waa ka faraxshay maanta waxaan idinku baraarujinayaa shacabka reer Soomaaliland waxa noo dhisanay maanta dalkeena ma jiro waa ogtihiin guurta 11-keedii buu ka dhamaaday sharcigood waa ogtihiin commissionkii dalka waa la kala daray waa ogteen maxkamaddii sare ee saddexdii dhardhaar ee ahayd sharci dejintii iyo jiilu shirigii iyo executive-kii saddexdii midna maanta ma jiro dhibaatadan maanta taagan waxaa dhigtay maxkamaddii sare ee dastuuriga dhigtay aada xaaj cali taqri history-ga waa ogteen dhibaatada dalkeena maanta ka taagan dhaqaale xumaanta waa ogteen abaarta waa ogteen suuqii oo gubtay waa ogteen dadkeena maalintii mar wax cunaa 108 shidaalku waa kumaray waa ogtiin maanta dalkeena way ka baxday qaranimadu way sii socotaa qabiil baa loo kala baxay muuse harku gaarsiiye dadka waa aragtaa baaqiyaa soo baxay qabaailka waa aragtaa dhalinyarta qabiil ku hadlaysa wax inoo dhisanin ma jiro wax inoo harsanoon in dadku isku yaacaan hadday maanta dhibaato yar ka dhacdo Soomaali si kale way ekaanaysa muuse bixi uu bareeray waa ninka damcay inuu gaadho heshiisiyo madaxdii wadani oto waa ninka bareersan ee kule tayida idii hortaag wan diliya hadda waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay inaynu kacno isku duubnaano tacabkeena aanu khasaarin lixdankeedii baynu khasaarnay oo dowladnimadeenii soomaali inaga u cilmi badneen inaga u taajirsaneen inaga u ilbaxsaneen maanta inaga u liidana shanta soomaali oo inaga jabuutan baasboor barayna jijigan baasboor barayna soomaaliyan baasboorka kootor baan ku qaadanayna ummad waxaana qabiil iyo qaad u baabiyoonay madaxweyne aan taariikh lahayn shalay tamalihin bri tamalihin mudakar ku aynaga dhamaaday anagu dalkan waxaan u yimid inaan qaran caruurtay u sameeyo iyo caruurta qeyrkooda caruurta waxaan uga yimid caruurta waxaan ku yidhi waxaan kaga tegayaa ilaahay laakiin qaran baa idin sameynaya ballantaasaan qaaday waxaan wax ka soo ogolaaday waxaan dayax ka soo ogolaaday badbaadada qarankan uga shaqeeyey waxay inaan qaran yeelano qaran la'aan never again bay taraga ina mar dambe la ina xasuuqin
in madda waxa uu xulay in oran mar dowal isku gaadhay wixii dhan maanta khatar buu ku jiray sadaka sanan gabeebanani muuse bihi maxamed kaahin ragii waxa ay inaa dibada jooga qaxo dadka ku kala qaybi qabdu kala qaybi waxaan dadka dagaalkii 2019kii barbar ka riday 2019kii riday waayay wa maxamed kaahin 2019kii barbar xeer muso saaran dis security law dalka uu soo saaray ina imbiir ka sheekeyad booda xafiiska ma ku joog dalkaas ma taaganay si hadaba aan u badbaadno dalkeen u badbaadno waxaan idin sheeginaa mudaharaadka waa la dhigay xaq baan u leeyahay mudaharaadka waa mudaharaadka zalmiga sharciga aan u sheegayaa waa kan aniga dhigi jirnay kulmiye waa kii kulmiye baahurta ugu jiray waa kii aan dhigi jiray saraakiis yaraakiis soo taagtay leh ma sharci maaha bal sharciga aan u diidan oo sheeg bayna ka hadlo sharciga adna ku ogolaa anaga noo diidi noo sheeg anagu waa tan shirnay 13kii bisha ay joogeen labada gudoomiye 14 warqadood baan akhrinay oo sharci ah oo 4 ka soo shaqeeyeen loo yahay oo cadeynaya inaan door lagu gelin doorasho qaraar maxkamadeed ay u baahan tahay in sharci la sameeyo waxa ay soo jeedisay maxkamaddu oo weliba adduunka aan ka dhicin oo ka dhicin Soomaaliland doorasho toos ah ku seexanina Soomaaliland ka dhicin maasha adduunka kama dhacdo muuse wuxuu leeyahay sharci baa ilaalinaya markii sharciga shay wuxuu yiri maxkamadda taa maxkamaddu qaraar bay soo saartay sharci door may soo saarin doorasho lagu galo sharci waxa lagu doorasho lagu galaa labada gole soo baaskareeyeen madaxweynuhu saaxay lafaafihii ee lagu galaa uu bareersan yahay sabax hadda waxa uu dhacaysa hadda alaya waxa dhacaya gobol dhan ka dhici doona insha Allah taala banaanbax salmiya booliisku hareer iska taagan idin ribsho sameysan ka ilaalino shucuurteeda muujina ka dhacayna hadii ilaalina wuxuu la amaanad inay ka ahayn taariikh muu lahayn taariikhda ma soo sheegna media ma ka soo sheegna insha Allah taala maanta dhacaya maanta ka hor isan sheegna insha Allah taala tabaqabada way socotaa waxaan leenahay hee Soomaaliland qabiil kale joojiyo ninka maanta qabiil ku baaqaa muuse wax u taraya muuse yaanu qabiil dibadda inay galo waa shaqadiisa ay waa PhD ku istaabeeyna galadu PhD ku istaa kala furfurka isku dirka 4 sano ee barka muran kamayn bixin ceebteena sharafti aanu lahayn Soomaaliland ee dadku inay tuhmiyeen ayuu baq dhugta dhigay maanta madax wasiirka Soomaaliland waxa ka qiimo badan loo kala dheereynaya dir waqooyi waxa loo bixiyay kursiga Muqdisho halkaas uu naga gaarsii dheertiina maadi hada dheertiin hablehiin ma xamar bada joogan waxaanu taariidinayna baaqi uu soo saaray musharax wadani waa loo dhamaa baaq Soomaaliland oo mucaaradka dadkii soo dhaweeyay gobolada soo dhaweeyay oo dambisay gabiile gabiile ma toosay baan leenahay mina kan wuxuu yiri waxay haystaan mucaaradku ciidan beeleed wana ma ciidan beeleed halkaas ku qabsada haddaan ciidan beeleed halkaas ku qabsado xagan kan ku noolanaya halkaas aan ku dhashay dhurtay u taala timahayga waxa yaalan Sheikh Madar walaaga xir halkaas aan ku boqo xagan kan hadaan ku noolanaya adoo laakiin waxa tahay daaqiliga ma tahay nabad gelyo halka mariso idi sameysanay samxad soo ogaan weydii hada is ceebeynaya siiga security ayaa kule ee nabadad ba haysta dadku sameysay xaqad ku maqlay tan way ba tahay xishad subhanallahu waxa ila qadi wixii kastay aad ku hadashid ma adeer waxa weeye dalkana ma burburinaysan waxaan ka shaqeynaynaa sidii aynu uga badbaadin lahayn kooxda taariikh xun leh Soomaaliland aan waxba noqonayn dadkii oo midaysan aan far iyo sulbi inaahay kariim ilaahay inaga kaxayn lahaa
هدوي لهاي لا واحد كبر النا كان عقل يصير كسر عليه سمعنا وين بابي تتكين هو سكدري وين يتشبي زودي لأن مقدس كوبي حنا سمعنا هذا مقدس كه الشرف شرفت له وحكى ده واحد نعي هنعين الدلكين ننحن لو منعه وقام حن دلك لو منعه صلاة نعه وحن كعد سنة دتكين يان يعني إذا تحجلين أنا يرتا مستقبل أبو بهين ما لك وعي أنا أبو بهين ما حد سيستا بيا ما سيستا تعلن ما سيستا ليد ما سيستا شغل ما سيستا وابا بيسن دلك دلك وابا بيسن إلهي سبحانه وتعالى ما أنت دلك قبطان يا ما أنت هلك تشوف والله وكر فوق ما كان حاله يدد كينا إن شاء الله أنه ما تكون ولا هذا إسأب أبولا وموتشنا إن شاء الله تعالى درين كينا نوعدنا حمين نبت قليل وحمين يقفك هقانك حمى درك حمين وحا أدون كده عيد دورد بعض يقص كده عيوه هقان حمى دادك هقان ويأسنا ضوها يستو ويأقبيان ويعاوينيان ويهيسيان هقان حمى أيدي كان نبت حمينيا والشرعي يتشبينيا ووحين شرين أبوريا في الماء أن شرين بال أبورت موسو في الماء أن شرين وشيفتات أبورت سلح الشر هذا واحد قبته وهيدي إصلاح الشوط إلهي كحشوط بان كله مساكين تدد كعدو شودة أن قدرين ما نتي مقعون تيها كد كحشوط بان كله الشرعي إلهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.